golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee soomaaliya waxay go-aamiyeen in xubnaha xulan ee golaha wakiilada iyo isdoorashada hogaamiyihii hore ee jubbaland ay labaduba yihiin kuwo sharci daro ah oo aan waafaqsanayn qodobka conton iyo shanaad iyo qodobka conton iyo lixaad goluhu haddaba waxa uu farayaa garyiqaanka guud ee dowladda federaalk ee soomaaliya in uu si deg deg ah uga howlgalo horgeynta maxkamadda sare ee dalka dacwad lid ku ah dhammaan tallaabooyinka aan waafaqsaneyn xeerarka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha kadib kulan deg deg ah oo golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee soomaaliya xalay ay ku yeesheen aqalka madaxtooyada oo uu shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk soomaaliya xamse cabdi bare ayay dowladda federaalk soomaaliya qaaday tallaabooyin adag oo ka dhana dowlad goboleedka jubbaland kadib doorashooyinkii madaxtinimo ee maalintii shalay ka dhacay magaalada kismaayo ee xarunta gobolka jubbada hoose doorashadaasi oo shan iyo konton cod uu ku soo baxay madaxweyne axmed maxamed islaam axmed madoobe golaha wasiirada xukuumadda soomaaliya ee shiray ayaa qaaday tallaabooyin ay ka mid yihiin in waaran laga soo gudbiyey madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka jubbaland axmed madoobe ee doorashadaasi ku soo baxay iyada oo garyaqaanka guud la faray in uu dacwad kdeg deg ah ka diyaariyo doorashooyinka ka dhacay magaalada kismaayo ee xarunta gobolka jubbada hoose halka sidoo kale dowladda federaalk soomaaliya ay u aqoonsatay sharci daro doorashooyinkaas uguna yeertay madaxweyne axmed madoobe hogaamiyo hore isaga iyo golaha wakiilada cusub ee jubbaland أفايان كحكومة فدرالك الصومالية كالصومالية فرحان جمعالي عليه كحق ورمي كولن كقولها وزيرة دا يتلابوين كاي قادة دولة دا فدرال قولها وزيرة حكومة فدرالك الصومالية وحي إن حبنها حولان إيه اي قولها وكيلة دا إيا إصدور الشدا حقامي اي تبالان أي بيهين كوا إيه إيه شرع أو أن فخصانين قولبك كونتوني الشناد إيا قولبك كونتوني اللي حاد شرع اللامبرلاباتاني أفر ee soo baxay okimaarso kuna saabsan wax ka bedelka cutubyada koowaad labaad saddexaad iyo afraad ee dastuurka isla markaasina aan waafaqsaneyn xeerka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed iyo xeerka doorashooyinka jamhuuriyadda federaalk ee somaalia abo golaha wasiiradu waxay go-aamiyeen in dhammaan tallaabooyinka hoos ku xusan oo loo maray doorashada sharci darada ah ee dowlad goboleedka jubbaland aysan waafaqsanayn sharci lamber aee soo baxay diimaarso kuna saabsan wax kabeddelka cutubyada koowaad labaad saddexaad iyo afraad ee dastuurka jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya b magacaabista guddiga sharci darada ah ee doorashooyinka ee uu soo xushay hogaamiyihii hore ee jubbaland hanaanka uu hogaamiyihii hore ku soo xushay xubnaha isagoo adeegsanaya isla guddigaasi sharci darada ah ee doorasho oo uu isagu soo xushay ja is doorashada guddoon baal marsan sharciga oo uu soo xushay hogaamiyihii hore ee jubbaland x is doorashada hogaamiyihii hore ee jubbaland e golow haddaba waxa uu farayaa gariiqaanka guud ee dowladda federaalka ee soomaaliya in uu si deg deg ah uga howlgalo horgeynta maxkamadda sare ee dalka dacwad lid ku ah dhammaan tallaabooyinka aan waafaqsaneyn xeerarka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha xeerka doorashooyinka jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya iyo xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda ee uu ku kacay hogaamiyihii hore ee jubbaland xmed maxamdmaalintii shalay ayaa dhowr diyiradood oo lagu daabulay ciidan ka tirsan dowladda federaalk soomaaliya oo isugu jiray gorgor iyo haramcad laga daabulay magaalada muqdisho diyuradahaasi oo ka degay deegaanka raaskamboni ee gobolka jubbada hoose halka sidoo kale gaadiid dagaal ay daabuleen diyiradahaas warar ay heleysa shabeelle ayaa tilmaamayaa in suuragal ay tahay dagaal lexmari kara ciidamada dowladda soomaaliya ee ku daabushay jubbada hoose iyo kuwa dowlad goboleedka jubbaland meelo badan oo ka tirsan jubbada hoose ayaa laga dareemayaa saakay dhaqdhaqaaq ciidan oo ay wadaan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka jubbaland dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey maamulka jubbaland ayaa diyaarinayay ciidan tiro badan si uu markaasi ugu hortago wax weliba oo duulaan oo maamulka soo food saari kara dhinaca kale isla toddobaadkan gudahiis dekadda magaalada kismaayo waxaa laga dejiyey dhowr boqol oo gaadiidka nooca dagaal ka ah oo loo badinaya jubbaland inay ka heshay qaar ka mid ah dalalka carbeed ee saaxiib kala ah soomaaliya abka dahabalaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisana waxaad hadda halmeel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil guruub adigoo isticmaalayaa ablikashinka dahabalaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey ku iibs ku kaydso dhaha balaas habka ugu casrisan e aad ku maamulan karto lacagtaada